waxaan leeyahay xaasidkii jacaylkii xulufadan isbiirsaday xirfadooda ruuxaan xaqiiqdaba ogaan karin gurceel inaan sun ku cabo gabadhiina aan waayo miyuu xaalku marayaa aree gurceele waxaan idin leeyahay ii kaco jacaylkayga ii hergeli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu dhammaan asxaabtayada meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waxaan rabaa insha allah in aan halkan idinku soo gudbiyo arrin markaa arkay anigu aan la yaabay la tacajabay. Waxaa maalmahan dambe ku soo badanayo soomaalidu dhalinyaro naftooda halis u gelinayo jacayl iyo wixii la mide iyo noloshoo adkaato in mataqaana ay nolosha isku dhaafiyaan. Hadda maanta waxaan arkay nin la yiraahdo Xasan Malabsade oo horeyna mataqaanay arrima ay bulshada aada mataqaana u hadalaysay sameeyey, in maantana arrin ugub ah in mataqaana aan ku aragna. Wuxuu sheegay hadda inuu joogo Galgaduud Galmudug, inuu joogo iyo mataqaana ayuu sheegay gurceel. Waxa uu yiri gabar aan jeclaa yaa mataqaana ayaa jeceylkii la iga wadi waayey la ii diiday, saa daraadeed sun baan u cabbay. Weliba isagaa ka sheekeynayay markii dambe markuu soo fiicnaado uu lahaa reer gurceelow may qabataa inaan jeceyl sun u cabbo, Muqdishana idin kasoo safra halkan aan joogo gabarna aan helin walaalayaal wax lila qabto. Horto intaanan Malabsade isaga ahaantii aanan ka hadlin, marka hore waxaan wax ka dhahaynaa dhalinyarada isdilayo. Horta naftan Ilaahay baa untay, isagaa mataqaanaayo ku irsaaqay cuntadii cun lahayd, isagaa ku irsaaqay gabadhu guursan lahaa ama gabadha ninkii guursan lahayd iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo uu nabi noosha sal alla salam qofkii naftiisa dilaa in qiyaamaha lagu soo saarayo wuxuu ku dhintay. Qofkasti wuxuu ku dhintay in qiyaamaha lagu soo saaray, adigoo sujuudsan hadaa dhimato qiyaamaha adoo sujuudsan baa lagu soo saaray. Adigoo maanta sun cabayo haddaad ku dhimato aakhara, adigoo suntaas oo naar ah cabaya lagu soo saaray. Haddaad midi isgeliso aakhara, mididaas oo ololeyso oo dab adoo isgelgelinayo yaa soo istaagaysaa. Marka qofkaas isagu ahlu naar haddii uu ku dhinto arrinta iyada. Taas horta waxaa weye dhanka diinta halkaasay ka taagan tahay. Bulsho ahaanna dhaqan uma lihin, bulsho ahaanna dhaqan uma lihin in la isdilo. Waxa isdila waa gaaladu, iimaan la-aan baa mataqaana ayaa la isku dilaa. Adiga muslim baa tahay, iimaan baa Ilaahay ku siiyey, maxaad isku dilaysaa? Waxa isku dilay ma la garanayo. Taasi waa dhanka diinta iyo dhaqankeena Soomaalida. Waxaanan ogeyn Malabsade in saddex dumar uu qabay oo mid afraad raadinayay waa maxay gabadhan hadda mataqaana uu leeyahay waliidiisa Soomaan u cabaya. Arrintii waa kii waagii fashilantayo yiri Frankie mataqaana ahayd ciyaar ciyaar bay ahayd, waa kii la xiray. Hadda arrintan iyada ma Frankie buu ula joodaa oo ma arrintii hore waagii dhacday miyaa mataqaana xoogaa la yar aamusay baa soo celinaya mise waa sax? Kulli waxaan weydiinaynaa dhalinyarada kasoo duubtay muuqaalka oo naqaano saaxiibana nahay, iyagaa mataqaanay xaqida jirta kolley kasoo hadlay, iyagaa la joogo iyagaana kasoo hadlayo. Marka muuqaalka uu kaga hadlayo arrintan sidee u dhacday, halka ay ka dhacday iyo taariikhda iyada ah isagoo ka sheekeynayo ayaa waxa uu yiri Malabsade sida tan. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Horta magacaygu saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar Muuse Malabsade. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna barbaaray, waxna kusoo bartay. Weligay horta waxaan hadda ku suganaa meel la yiraahdo Galgaduud, gobolka Galgaduud gaar ahaan Gurceel. Waxaan u imaaday, waxaana meeshaan keentay qiso jacayl ama arrin jacayl oo aanay nafsad ahaanteed i haysatay muddo saddex sano ah. Waxaan wada socona gabar la yiraahdo Sacdiye Axmed Kulane. Markaan isku soo laabanay
waxa xiriirkeena meeshii aan kasi wadanay san u wada soconay ugu dambeyn waxa go'aan ku gaar inaan imaado gobolka maadaama is inimaan karin waaniga aan ka fududahay inaan gobolka ugu imaado kadib aan familkeeda la hadlo oo aan macnaha aan gabadha meesha aan ka soo wato aan nolosheeda meesha aan ku dhistaan meesha aan u imaaday muddo saddex maalin ka hor aan alboorkan waxa ka soo deeyay Gurceel aa muqdisho ka soo ambabaxay marka meeshan imaaday aan gabadhii waxa way aan kulanay hotel aan ku kulanay waa sheekaysanay waxba isla meel dhignay marka wax isla meel dhignay aan wixii aan isku fahannay ha ilaahi amarkiis aan kala tagnay anigana xaf meeshan qofna kama aqaano anigana umaan dhalan familkeygana ma degno rag dhalinyara oo aan saaxiibadeeya oo xamar aan isku garanayn oo aan social media iska naqaana ku soo degay markaan ku soo degay waxaan imaaday habeen habeenada kamid ah aan subaxdii aan ku balansanayn inaan familkeeda u tagno ay message soo qortay oo message-ka waxa waa dadkana way arki karaan waxay ugu tiri maxaa la yiraahdaa ani adiga nolol ma wada wadaagi karno ama familkeega qof oo you know hore Muqdisho nolol ma wadaagi sid camal ugu yiraahdeen tiri maxaa la yiraahdaa ani adiga nolol ma wada wadaagi karno markaas ragii dhalinyarada waxay u dhayn magaaladan waxa xeerka ah in aad macnaha aad sun waxa jirtee dhayn aadan waxba saad effect zaaid lahayn oo aadan noloshaada ku weynayn intaas xogaa oo maxaa la yiraahdaa aad wax yar aad dhici kartid waxaan aad ku dareemi kartid neew aniga suntii ayaga ii keenay aniga ma aqaan meel lagu gado aan waxba liisii caana ku darsada caana geel markaas aan cabay markaas aniga miiri ugu dambeysay anoo hadda inta jiifo muddo dhan 24 saac meeshan jiiftaa liigu dhahay markii waxa liigu yiri waa meeshan waxba ka taaba waxa waayo waa macnaha waaba rule ba adada sunta da cabto waa way ugu fududa gabadha ku heli kartaa lagu dhaah hadda marka ma gabadha isku heysa of course nin dareen jacayl hayaa daas way aan sunta u cabay en wuxuu noo sheegay ama ba hadda hadalkiisa ka dhadhansan kartaan in gabar ay wada socdeen magaalada si joogto ay ku heshiyeen guur oo yiri waxaan sameynayaa ala ku iman markaan ku imaadana halkaasi baan ka soo dooni aan guri ku yagleelanina laakiin wuxuu yiri arrintii markaan halka imaaday wuxuu dhan way socon waayeen hawa socon waayeen dhib ma laha laakiin naftaadu seed khatar u gelin marka haday socon waayeen gabadhani ay ma taqaanay ku tii walaalow mise reerkiiba ma taqaan anaga gabadhaada ku siin meenno way dhacday adduunkii in ma ahan aad sun cabto isdisho nafta maxaad u goynaysa ilaahay ma taqaanaa umtay isagaa goynayo maxaad uga hormari xilliga lagu talagalay suurtagal maaha nin dhalinyaro wax bartay baa tahay nin dhalinyaro xoog leh baa tahay marka wadooyin badan baa kuu furan dumar badan baa ma taqaan wax guursadala oo ku sugayo inaad ayada keliya ku koobto naftaada ma aysan ahayn marka hasanow arrinta iyada waa kugu khalad waa kugu dembi ka toobadkeen ilaahay ku umayna u soo noqo daawadayaal waxaa intaas kusoo koobayaa ama kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan kooban ayn ku dulmarinay inanka sheegay inuu sun u cabay gabar uu jeclaa darteed intaan barnaamijkan kan xiga kulmayno nabadgelyo.